deegaanka jiidali oo dhaca bariga gobolka sanaag si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyay waftiga oo horkacayo murashax muuse biix cabdi oo socdaal ku galay bixinayay gobolada bariga somaliland si uu bulshada ugu wacyigeliyo qaadashada kaarka lagu codeynayo doorashooyinka somaliland iyo si uu ugu kurgalo xaaladda bulshada somaliland ee jiidaha ku dhaqan bulshada reer jiidali ayaa muujiyay taageerada kulmiye uu deegaankan ku haysto odayaal waxgarad madax dhaqameed siyaasiyiin iyo barasaabka gobolka sanaag wasiirka khayraadka biyaha ayaa tilmaamay in dadweynahan ay diyaar u yihiin inay codkooda ku taageeraan murashax muuse biix cabdi soo dhawo baan ku leenahay adiga xukuumaduba soo dhawaadaan idin leenahay anoo ku hadlaya magaca jiidaliyeed dacwo furan baan idigu soo dhawaynaynaa warji furan baan idigu soo dhawaynaynaa waxaan idinku soo dhawaynaynaa sidaan warigaasa kulmiye ku soo dhawayn jirnay waa aragtaan waa u jeedaan war idinma laabna waxaad leenahay idin kale waxaa laydinka jeedaa waxqabar iyaguna waa idiin heegan waa idiin diyaar waa idin la shaqaynayaan waana idinku gurayaan warsoo sidaa maaha war codka yaale anigu waxaan ka imid dalka sweden waxaan ay guddoomiye ku-xigta garabka haweenka sweden halkaa waxaan idinku soo maray halkan idinku imid waxa weeyaan wacyigelinta iyo inaad reer jiidaliyo dadka ka dhex muuqataan marka dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kaarka si fiican u qaata insha allah bidna lahi kariim waanan isku soo noqon doonaa marka waa idinku soo dhawaynaynaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha jiidaliyeed oo ku codaynaynaa waad ku guulaysanaysaa kulmiyeennu isku ognahay sidaa laydinku soo bannaanbaxay baa naga run ah aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer jiidaley ee halkan maanta sida fiican u soo camiray socdaalkayagu wuxuu daaranaa socdaalkayagu wuxuu daaranaa kaarka qaadqaadashada inaanu wacyigelino meel waxaan ka soo wareegnay ilaa sool sanaag waxaan u malaynayaa in badan baad la socoteen halkaa ka soo wareegaynay waxay ahayd anigu daxoogaal baan guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biix cabdi waxa uu yidhi xisbiga kulmiye iyo calanka haysaan ee maanta madaxweynaha somaliland soo saaray ee xisbilxaakimka ah labadii qofee ugu horreeyey ama saddex waxaa abuuray dad aqoonyahana oo aada aqoon iyo siyaasad buu leh oo aan tiro badnayn oo farakutinaysa oo reer somalilanda oo uu hormood ka ahaa maxamed saalax muufagaxi hindisihiisa calaamadihiisa calankiisa distoorkiisa qaabdhismeedkiisa iyo xirsadadiisa waxaan isleeyahay fagare cidlo kaba badsanin intii uu soo jeeday iyo intuu qoraal ka waday iyo intuu ka doodaayey muddooyin baa ahayd intaan magaca iyo xisbigooda lagu waaday marka waxaan leeyahay halkaana waa xaruntii deegaankii fagare waana deegaankii kulmiye waayo kulmiye waa curadkii fagare waxaa kaloo jiidilaanu ku xusaynaa yaasiin xaaji nuur oo isagoo dhallinyaro ah ka mid noqday aasaasayaashii iyo halgabayaashii esalam oonu in badan dibjirnimo iyo gaajo iyo dhibaato iyo rafaduu maray labada waxaan u xusaynaa halganka ay ka soo qayb qaateen ee maanta soomaalilaad oo dhammi hoos harsanayso iyo iyo hanqoyo kalaba